warmurtiyad ku saabsan gabagabada shirweynaha qaran ee sakada Somaliland kaasoo socday 28kii iyo 29kii Juun sanadda 2022. Shirweynahan qaran ee sakada oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda diinta iyo qaafta Jamhuuriyadda Somaliland kaasoo socday muddo 2 cisho ah kana soo qayb galeen ku dhawaad 500 oo qof oo ka kala yimid gobollada dalka kuwaasi oo isugu jira culimada diinka dalka ganacsato ardayda jaamacadaha iyo xubno ka socday golaha wasiirada shirkaasi oo wadaa furay madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Zeylici waxaa lagu soo bandhigay cilmi baarisyo la xiriira arrimaha sakada tusaalooyinka guuleystay ee diiwaanka sakada sida ay u maamuleen dowladaha Islaamka qaarkood iyo caqabadaha ku xeeran arrintan iyo xal u helidooda marka la eego Soomaaliland. Dood dheer iyo falanqayn kadib shirweynaha qaran ee sakada waxaa ka soo baxay warmurtiyeedkan hoos ku xusan. Kow, in ururinta iyo maamulka sakada ay muhiim u tahay horumarka bulshada, amniga iyo baabi'inta saboolka ama saboolnimada. Laba, inay muhiim tahay kor u qaadista wacyigelinta bulshada ee la xiriirta barashada arrimaha sakada iyo axkaamteeda. Saddex, in dowladda waajib ku tahay nidaaminta, ururinta, qaybinta iyo maamulka sakada. Qodobka afaraad, in la sameeyo cilmi baaris dheeraad ah iyadoo laga faa'iideysanayo tusaalooyinka guuleystay ee waddamada muslimiinta iyo gudaha Soomaaliland. Qodobka shanaad, in kor loo qaado kalsoonida isku xidhnaanta bulshada iyo dowladda ee ku aadan maamulka iyo maaraynta sakada. Qodobka lixaad, in laga shaqeeyo sidii loo samayn lahaa siyaasad iyo xeerar la xiriira arrimaha sakada. Ugu dambeyntii, shirweynuhu waxa uu ugu baaqayaa qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku jiraan culimada diinka dalka inay ka qayb qaataan horumarinta arrimaha sakada. Allah mahadleh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.